السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلهانتين با خيارتان هودا صاحبها كنا هيو هالكني ومريق ميديا. تاريخ عاو waxay dul hoganaysaa 2021 bishii saddexaad 11 keeda waa habeenimo ay jimca soo galayso. qodobada warkeen ugu door koran caawa idinku haynana waxa kamid ah madaxweyne Farmaajo oo qoraal xasaasi ah u diray jaamacadda Carabta. ra'iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil oo baajiyay safar la rabay inuu ku gaaro dalkaasi Imaaraadka Carabta. dalka Turkiga oo ku dhawaaqay in ay difaacayaan madax banaanida dalka Syria. khilaaf xoogan oo ka dhashay gobolkaasi Tigreega oo u dhaxeeya dalka Ethiopia iyo dalkaasi Mareykanka. qodobadaas iyo qodobo kale oo dheeraad ah iyo barnaamijkeena ku maqli doontaan haddii ay baraali ka noqdo. isku soo noqod wanaagsan ciyaarta qiimaha iyo qadarinta mudana waan ku bilaabay madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qoraal u diray ururka jaamacadda kaas oo kaga dalbanayay taageero hor leh oo xilligan ay siiyaan jaamacadda Carabta. dambaalkan oo uu dhiibay wasiiru dawlaha madaxtooyada Xasan Macalin Khaliif ayaa gaarsiiyay xogayaha guud ee ururka jaamacadda Carabta Axmed Abukayta isagoo kulan gaar ah la qaatay kaasi oo kaga wada hadlayeen arrimaha la xiriira dalka Soomaaliya. ugu horeyntii wasiirka dawladda ayaa gudbiyay ururka jaamacadda Carabta fariinta ku aadan ama uu ka waday dambaalkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waqtigiisu dhamaaday. dambaalkani waxa ku qoraa in dawladda Soomaaliya ay ku jirto waqti adag, dawladda Soomaaliyana ay ka dalbanayso jaamacadda Carabta in ay siiyaan taageero dhinaca dhaqaalaha oo degdeg ah. sidoo kale xogayaha guud ee jaamacadda Carabta ayaa waxa uu sheegay in uu ballan qaadayo in oraahda ka timid madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu gaarsiin doono jaamacadda Carabta. waxa xogayuhu uu sheegay oo halkaasi ka xaqiijiyay asagoo khudbadiisa sii wata in dawladda Soomaaliya ay ku jirto waqti aad u adag oo kala jabana. wuxuu yidhi dawladda Soomaaliya oo doorashada waqtigii la rabay in la qabto kadib dhacday iyo khilaafaad hareeyay oo ka imanaya siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada sida la aligeed jaamacadda Carabta waxaan gaarsiin doonaa in dalka Soomaaliya taageero buuxa la siiyo sidii ay uga dhalan lahayd dawlad nabad halkaasi iyo doorasho ku dhacda cadaalad. waxaa sidoo kale uu wakiilkani sheegay in dalka Soomaaliya uu u weydiin doono beesha caalamka in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay dalkaasi Soomaaliya. dhanka kale waa isla wararka caalamka ra'iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Netanyahu ayaa la sheegayaa inuu ka baaqday safar uu rabay inuu ku tago dalkaasi Imaaraadka Carabta. ra'iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil ayaa noqon lahayd safarkii koowaad ee uu ku tagayo dalkaasi Imaaraadka Carabta, balse waxa yimid inuu ka baaqdo safarkaasi. sababtuna waxa ay ahayd xaaskiisa oo loola cararay isbitaalka ku yaala magaaladaasi Jerusalem oo la sheegay inuu ku dhacay caabuq kaga dhacay dhinaca gudaha ee caloosha. sargaal sare oo u hadlay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay Netanyahu in loola cararay isbitaalka Hudson Medical Center. Netanyahu ayaa wajahaya loolan adag iyadoo oo Israa'iil ay ka dhacayaan doorashooyinka afraad ee muddada 2 sano gudahooda ah, waxaana la rumaysan yahay in uu noqon lahaa safarkan ra'iisul wasaaruhu ku aaday dalkaasi Imaaraadka Carabta in uu noqon lahaa inuu ku heli lahaa awood taageere taasi oo suurtagal tahay inuu dib u soo laaban lahaa doorashada dalkaasi laga qabanayo Israa'iil. dhanka iyo dalka Turkiga haddaan u leexano, Mabluut wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan ayaa shir maanta ku qaatay dalkaasi Turkiga. shirkaasina waxaa dalka Turkigu ay sheegeen arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga iyo wasiirada kale ee dalkaasi Qatar iyo dalka Ruushka ayaa shirkaasi waxaa dawladda Turkiga ay soo hadal qaaday oo sheegtay in ay tahay lama taabtaan madax banaanida dalkaasi Syria. wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan taageerada dhabta ay la garab taagan yihiin walaalahooda Suuriya. waxaa sidoo kale uu sheegay in malaayiin qaxootiga ay ka soo qaxeen dalkaasi Suuriya una soo qaxeen dalka Turkiga.
waxa uu sheegay dalkaasi dadka qaxootigii inay yimaadeen dhulkoodii hooyoon cidi aan ku dhibaateyn karin waxaa sidoo kale uu u sheegay wasiirada kale ee ka socday labadaasi waddan in ay tahay lama taabtaan waddanka madax banaanidiisa dalkaasi Syria sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in ay la dagaalami doonaan siina laba jibaari doonaan dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya gudaha dalkaasi Syria beesha caalamka iyo hay'adaha xuquuqul insaanka waxa uu ka codsaday in taageero dhab ah lala garab istaago qaxootiga reer Syria halkaasi ku rafaadsan wasiirku waxa uu sidoo kale u mahad celiyay dalkaasi Qatar iyo dalka Ruushka oo uu sheegay inay saaxiibo dawla yihiin dalkaasi Turkiga waxaana uu yiri waad ku mahadsantihiin inaad nala ahaataan saaxiibo joogta waxa sidoo kale idinka mahad celinaya garab istaaga aad garab istaagteen qaxootiga dalkaasi Syria haatana waxaad ku soo dhawaataan khilaafka culus ee u dhaxeeya dalkaasi Mareykanka iyo dalka Itoobiya iyo sababta ka dambeysay wariyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antonio Blinken oo hadda ka hadlaya waqtigan xaaliga arrimaha la xiriira xasuuqa ka socda gobolkaasi Tigreega xogeeyo waxa uu sheegay inuu la xiriiray ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya telefoon kula hadlay xalay kana wada hadleen in la joojiyo hawlgalka halkaasi ka socda gabi ahaanba waxa uu sheegay xogeeyo sidoo kale inay jiraan xasuuq ba'an iyo dad shacab halkaasi lagu gumaadayo oo baraha media la soo dhigay taasina waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan doonin oo arrintaasi arrin soo dhamaatay tahay waxa sidoo kale uu sheegay xogeeyuu ku booriyay in ay ka baxaan ciidamada axmaarada regional axmaarada ka socda ee loo yaqaan Lipoliska iyo ciidamada dalka Eritrea waxa uu yiri xogeeyuhu ma yeelayno oo ma si dulqaadan doono in ay ku jiraan ciidamadaasi halkaasi oo ay ka sii hawlgalaan they have to go waa inay ka baxaan buu hadalku waa soo dhamaaday waa inay ka baxaan waxa uu xogeeyuhu sheegay in ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya uu yahay nin magac ku leh mujtamaca arrin taariikhi ah oo wanaagsan sameeyay oo ka sameeyay bariga Afrika waqtigii uu xilka la wareegay balse waxa uu sheegay waxa maanta ka socda meeshaasi inuu yahay waxaan loo dulqaadan doonin su'aalo la weydiiyo waxa la yiri maxaa idin la gudban hadii uu ra'iisul wasaaruhu sameyn waayo arrintaasi waxa uu ku jawaabay taasi hadii aan la sameeynin iyo hadii la sameeyaba waa soo dhamaatay waa sidaan u yiri waa inay ciidamada Eritrea iyo ciidamada xabashada ka baxaan meeshaas xasuuq badan oo Isirbeegsa oo sumcadda caalamka iyo United Nations meel kaga dhacaysa ayaa sameeyay waxa sidoo kale uu sheegay uu yiri UN waa in waxaanu ka hadlaynay dibka halka ka taagan waa inay qaybtooda ka qaataan oo ka hadlaan toddobaadkii hore un bahay markii qaramada midoobay ay ka fadhiisatay arrinta la xiriirta deegaanka gobolkaasi Tigreega ay ku guuldareysteen inay u codeeyaan in ciidamada Eritrea meeshaasi cod fiita loo qaado ay ka baxaan balse waxa uu xogeeyo maanta ku celiyay waa in qaramada midoobay ay tallaabo ka qaadaan arrintaasi waxa sidoo kale uu sheegay xogeeyuhu in hadii loo baahdo ay ka wada hadleen ciidamada nabadgelyo ama ciidamada sugaya amniga gobolkaasi regionka ee Tigray in la geeyo ciidamo ka socda qaramada midoobay oo nabadgelyo ilaaliya halkaasi la geeyo ra'iisul wasaaraha arrintaasi weli muusan ogolaanin laakiin xogeeyo waxa uu sheegay in ay imanayso hadii ay dhici weydo ciidamadaasi oo sabaylka laga saaro dhanka kale waxa soo baxaysa xan ah in ciidamada dalka Mareykanka diyaaradaha cirka inay ka howlgali doonaan gobolka Tigreega hadii ay u hoggaansan weydo xukuumadda Itoobiya amarka ka soo yeeray Mareykanka ay hadalka ka soo yeeray dalka Mareykanka arrintaasi ayaa waxa la isdhax wadaa oo la sheegayaa in ciidamada cirka dalka Mareykanka in lagu amrayo in ay tallaabo degdeg ah ka qaadaan gobolkaasi Tigreega oo ay dakhayaan ciidamada ku sugan halkaasi Tigreega iyo kuwa ka socda ciidamada ka socda dalka Eritrea iyo kuwa ka socda gobolka Axmaarada iyo kuwa dawladda federaalka matalaya intaba in tallaabo ciidamada Mareykanku ay ka qaadayaan hadii ay dhici weydo codsiga dalka Mareykanku ugu gudbiyay dalkaasi Itoobiya ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo horaantii uu ku guuleystay bilada nabadda ayaa waxaad moodaa waqtigan xaaliga in caalamku uu arko inuu yahay dilaa weyn oo gumaadaya dad shacab ah oo uu sameynayo Isirbeegsi ka dhacaya gobolkaasi Tigreega xaaladda dalka Itoobiya ayaa cakaran balse waxa ayadana meesha ku jirtay dalka Itoobiya uu diyaar garoobayo doorashadii dalkaasi la rabay in la qabtay doorashadii Itoobiya inay dhacdo ay sanadkan gudihiisa laakiin waxa hadda ka muuqda dalka Itoobiya uma eka inay doorasho dhici doonto the challenge in Ethiopia
is very significant, and it's one that we're very focused on, particularly the situation in Tigray, where we are seeing very credible reports of human rights abuses and atrocities that are ongoing. And I've been on the phone on several occasions now with Prime Minister Abiy of Ethiopia. I've talked to other leaders in the region and on the continent and beyond. I very much understand the concerns, for example, that the Prime Minister had about the TPLF and its actions, but the situation in Tigray today is unacceptable and has to change. And that means a few things. It means making sure that we're getting into the region, into Tigray, aid workers and others, humanitarian assistance, to make sure that the people are cared for, provided for, and protected. And it's very important that the government follow through on commitments that it's made. Do you envision peacekeepers? At this point, we have two other challenges that go to the security piece. One is we have, as you know, forces from Eritrea that are there, and we have forces from an adjoining region, Amara, that are there. They need to come out. And a force that will not abuse the human rights of the people of Tigray or commit acts of ethnic cleansing, which we've seen in western Tigray, that has to stop. We also need full accountability. We need to get an independent investigation into what took place there. And we need some kind of process, a reconciliation process, so that the country can move forward politically. Prime Minister Abiy was an inspiring leader who won the Nobel Peace Prize. Now he needs to step up and make sure that his own people in Tigray are getting the protections that they need and deserve. Thank you. The challenge in Ethiopia is very significant, and it's one that we're very focused on, particularly the situation in Tigray, where we are seeing very credible reports of human rights abuses and atrocities that are ongoing. And I've been on the phone on several occasions now with Prime Minister Abiy of Ethiopia. I've talked to other leaders in the region and on the continent and beyond. I very much